madaxweynaha waddanka liberia george weha ayaa ka guuray xafiiskiisii kadib markii lagu arkay masas tiro badan xogayaha dhinaca warbixinta ee madaxweynaha oo u waramaya b b c da ayaa sheegay in laba mas oo madmado lagu arkay dhismaha xafiiska u ah madaxweynaha dalkaasi shaqalaha xafiiska madaxweynaha ayaa lagu amray in aanay xafiiskaasi usoo shaqo tegin ilaa iyo bishan aynu ku jirno ee abril lab iyo labaatankeeda wargeysyada afrika ugu afuka dheer ah oo boggooda hore waxay ku soo qoreen sawiro muujinaya shaqaalada xafiiska madaxweynaha oo dadaal ugu jiro sidii ay masaskaasi u dili lahaayeen booliiska iyo ciidamada e ilaalada gaarka ee madaxweynaha ayaa la arkayay iyagaoo gaad ka haya guriga madaxweynahu uu ka degan yahay magaalada morofia ee caasimadda dalka liberiya waxaana afaafka hore ee guriga hor tuuban gaadiid tiro badan oo ah kuwa ay adeegsadaan madaxweynaha ilaaladiisu madaxweynaha ayaa si kumeel gaada waxugu shaqeeyo xafiis ku yaalla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka liberiya iyadoo shaqaalihii la shaqaynaya madaxweynahana loo sheegay in aanay xafiiska u soo shaqa tegin ilaa amar dambe wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bilowday in dhismaha ay buufiso si ay masaska uga baxaan godadka ay ku jiraan